shaqada xalli ee ku taala London ayaa 1983 kii waxa ay maatanoobeen magaalada Borama ee gobolka Awdal. Waxa maanta oo sabti ah ka socday munaasabad sanadkiiba mar la qabto oo lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo u gaar ah labadaasi magaalo. Haddaba Cabdinuur Sheekh Maxamed Saxaaq ayaa wareystay Yuusuf Faana oo qabanqaabiyayaasha munaasabadda halni ka dhaca sah oo lagu marti qaaday mas-uuliyiin ka socota Borama iyo fanaaniin Soomaali ah. Waxaanu Faana uga waramay xafladda maanta ka dhacaysa Hindi. walaal Cabdinuur waxa weeyaan xafladda maanta ka dhacaysa magaalada Henley ee gobolka Oxfordshire waxa weeyaan xafladdan way ka duwan tahay xafladii hore maanta waxa weeyaan meel parka lagu qabtay awl city center baa lagu qaban jiray maayaradina hadda way la joogtay magaalada Henley ee kasalaradoodii dadna way joogan waxaan intaa noo dheer fanaankii weyn ee Cabdinuur Alaale iyo waxa maanta martin noo ay maayar ku xigeenkii magaalada Borama oo matalaya ama ku hadlaya magacii magaalada Borama waxa noogu bilaabmaysaa horta kow waxa weeyaan dhalinyarada ee lagu talagalay introductionkii maamarkay hortici bay sameyn doonaan kabacdi maayarada magaalada Henley baa noo furi doonta xafladda kolkay furto waxaa ku xigi doona maayar ku-xigeenka magaalada Borama Cumar Maxamed Jimcaale oo isagu maanta martiin noo ah gabar kale oo kasalaaro reer Borama oo nooga timid maanta fiilan Xabiib Axmed Kaahin marka daban waxaan geli doonaa ciyaarihiidii dhaqanka oo kala duwanaa waxaa kale noogu xigi doonta cuntadii aan soo bandhignay maanta iyadna aan la dadamin doono insha allahu tacaala ciyaaraha iyo arrimaha dhaqanka iyo oo la soo bandhigayo ma Soomaali ba mise waa Ingiriis may waa Soomaali marka fanaanka weyn erejumsi Cabdinuur Alaale aa maanta martin noo ah isagana ku qaadi doona heesihi hidiya dhaqanka marka waxoo dhanba heesooda waxa ku bixi doona waa Soomaali ilaa iyo iminka mataanaynta labadan magaalo maxaa labada dhinac dadka ku kala nool labada magaalo ay ka faa'iideen oo aad xusi kartaa Cabdinuur walaal waxay ka faa'iideen in magaalada Henley iskoorta kow isdhexgal inaan waddan u talagalnay wax la yiraahdo integration in laga sameeyo oo dadka reer Borama ama dadka Soomaali ku hadla oo dhanba in mataqaana ay kasoo qayb galaan oo na tusno dhaqanka quruxda badan leh ee dadka af Soomaali ku hadla ee Soomaalidu ay leeyihiin iyo dadkii hidiya dhaqankii oo na tusno si kale inaan iyakana ka faa'iideysano sida saqaafad oo kale educationka gobolkan wuxuu ku yaalaa waa gobolkii Sacliinta oo magaalada Oxford Exeed ku yaalla iyo kale inaan ka faa'iideysano waxbarashada saqaafadda iyo ilbaxnimadan ay reer galbeedku ay gaareen maxay marka Borama ka heshay Borama waxay ka heshay inay markii caawimaad ugu weyneed hadda la taabsan kara wuxuu ahaa injiinkii shidi jiray electriga korontada Borama inay magaalada Henley ku deeqday iyo waxa kale ka faa'iiday buugaga markii ay jaamacadda Al-Camuud ay haajirtay dugsi dhexe inay ku caawin jirtay wixii buugag oo dhana maatana buugagaasi way jiraan oo buugag badan oo inagu caawinayaan marka library cusub oo la furo la yiraahdo Borama library kaasa meesha caawin doonaan insha allah buugagii way keeneen hadalkaasina waxaa u dambeeyay Yuusuf Faana oo ka mid ahaa qabanqaabiyayaasha munaasabadda Henley ka dhacaysa oo lagu marti qaaday mas-uuliyiin ka socotay Borama iyo fanaaniin Soomaali ah.